shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso isla markaasina ay soo saarayso adeeg maqal ah oo la mid ah barnaamijka loo yaqaan Clubhouse. Adeeggan ayaa leh qayb toos ah oo ay dadku qaab maqal ah ku wada sheekaysan karaan. Adeegyada maqalka ee lagu wada sheekaysto ayaa aad u soo badanaya tan iyo intii uu dunida ku faafay cudurka safmarka ee COVID-19. Shirkadda Facebook ayaa waxay sidoo kale bilaabi doontaa barnaamij cusub oo dadka isticmaalaya ay codadka isugu duubi karaan. Macaamiisha isticmaala adeegga cusub waxay awood u leeyihiin inay lacag ka sameeyaan ama ay ka macaashaan dhaqaale ahaan adeeggan maqalka, inkastoo aanay caddayn in arrintani ay u suurtageli doonto dadka oo dhan amaba loogu talagalay kaliyata shakhsiyaadka ay ku taxan yihiin dadka aadka u badani. Facebook ayaa sidoo kale macaamiisha u ogolaan doonta inay si toos ah u dhagaysan karaan barnaamijyada dhagaysiga ee lagu baahiyo Facebook. Madaxa shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa warkan sheegay maalintii shalay oo Isniin ahayd. Ilaa iyo haatan ma cadda sida shirkadda Facebook ay u doonayso inay ku hubiso in macaamiisheeda isticmaalaya adeeggan cusub aanay ku xadgudbi karin. Mark Zuckerberg iyo sidoo kale shirkaddiisa Facebook ayaa guddida ganacsiga ee heer federaal ee loo yaqaan FTC ee dalkaasi Mareykanka waxay ku eedeeyeen hab dhaqan ka soo horjeeda tartanka xorta. Xariirka Star Television ka Star.